malinkuwa maska hadid duni do malasan mochada heda maska hadid duni do malasan mochada heda kalamirtay e maani say marki qarsuna kalamirtay e maani say marki qarsuna wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday aniga oo magacaygu yahay Kowsar Ismaan Cabdi kana mid ah macallimiinta idin dhigi doonta maadada biology-ga programkani waxa uu xuseeyaa ardayda form 4-da ah iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee sideedaadka si khaas ah waxaan u dhigi doonaa maadada biology-ga maadada biology-ga marka chapter-keenu waxa uu noqon doonaa chapter 6 ardaydi chapter 6 hore u soo dhigatay waxa uu noqon doonaa revision balse ardayda aanan imika dhigan waxa imika dhigan doonaan si fiican aan loo socdaan and sadwada ogtiin chapter 6 wuxuu noqon kara livestock selection and breeding program livestock selection marka aan leenahay xoolaheena sideeban ugu sameeyneena xulasho breeding program kuna wuxuu noqonayaa sideeban u sameyn karnaa taran ama sideeban u sameyn karnaa taran fiican waxa jira qodobo u kooban oo uu ka hadli karo chapter-keenu qodobadaas oo ka mid ah livestock selection livestock selection ku macnaheedu waxa ay tahay sideebaynu ku xulan karnaa xoolaheena aynu dhaqaneyno ee ay ka mid yihiin cattle-ka goat-ka sheep-ka iyo sidoo kale camel-ka program adaba ma aragtay keenna labaad waxa uu noqon doonaa factors that consider the selection of breeding waxa jiri doona qodobo inoo tixgelinaya aynu tixgelinayno si aynu u sameyno breeding ama sida aynu u sameyno xulasho tarmin kuwa xulashada tarminka lagu sameynayo waxay noqon ka doonaan cattle-ski oo lo'da ahaa sheep-ski oo idihi ah sidoo kale goat-ski oo riyaha ahaa iyo sidoo kale camel-ski oo ah geela qodobkeena ugu dambeyn doonaa wuxuu noqon karaa waa laba qodob livestock breeding oo ah breeding waa maxay definition-ka of breeding-ka kan ugu dambeeya imika wuxuu noqon karaa the terms of breeding waa maxay hadaba terms of breeding saddex qaybood baan u qaybsami doonaa intaanu ku guda jirna casharka koow wuxuu noqon doonaa the mass of a selection inaad xoolahaagii aad ku doorato tiro ahaan talabaadna waxaan ka dhiganay barajin testi oo macnaheedu ay tahay in maad aragtay aad xoolahaagii aad eegto aad ku base gareyso family basic selection inaad family-gii maad aragtay ama neefkani halkii uu taran ahaan ka yimiday aad ku base gareyso tan ugu dambeysa oo ah terms of breeding waxay noqon kartaa contemporary combination waxaad barbardhig ku sameynaysaa dibigii iyo maad aragtay wixii uu la dhashay ama maad aragtay wixii uu isagu dhalay hadaba waxaa halkan inoogu qoran imika markaynu sameynaynay breeding system-ka breeding system-ka tokobaad aan ku sameynaynaa waxay tahay waa cattle-ka cattle-ku waa our main selective waxa aynu ku xulanaynaa ama aynu markasta doorashada ugu sameynaynaa cattle-ku waxa weeyaan inaynu ka helno milki oo ah caanihi iyo sidoo kale inaynu ka helno beef production oo loo yaqaano hilibka lo'da hadaba qodobadani waxay inoo suurta gelinayaan in maad aragtay during the selection marka aynu ku jirno xulashada in maad aragtay waxyaabaha ama lo'da aynu ka helno qodobadan soo socda inaynu u doorano inaynu xulano ama aynu ku sameyno habkeenii ahaa breeding system-kii qodobka koowaad waxa weeyaan level of production macnaheedu waxa weeyaan inaynu ogaano neefkani intee leeg buu hilib yeelan karaa intee leeg buu caano yeelan karaa sidoo kale intee leeg buu skin yeelan karaa dubka marka skinka waxa looga jeedaa waa dubkii sidoo kale haragu faa'iidooyin fara badan buu inoo leeyahay faa'iidooyinka faraha badan leeyahay inoo leeyahay waxaa ka mid ah in aynu ka samaysano shoes and bags kabihii iyo waxaynu ka samaysanaynaa maxaa la dhahday boorsooyinkii qodobka labaad waxa weeyaan the level of performance wuxuu noqonayaa lactation period kuma waxa weeyaan markaa xaddi intee la'eg buu neefkani haysanayaa caanaha ama lisitaankii oo kale xaddi intee la'eg buu neefkani caanaha inoo haynaya
aan hadaynu ka istaagno halkii healthiga oo kale. Individual animal should be from free disease. Markaad kelikeli aad u soo xulanayso mid kastaaba waa inuu ka ahaadaa free from disease. Waa inuuna neefkani wax xoolo ah, xoolo xanuun leh uunan tafir ku lahayn ama uunan dee wax xanuun ah uu neefkani qabin. Haddii aynu ka eegno physical fitness, physical fitness waxaa ka mid ah monoidki, inuu neefku uuna lahayn, inuu neefku il qudhaata leeyahay ama inuu neefku cawaro leeyahay. Sidoo kale limbingki baa ka mid ah. Limbing waxay noqonaysaa inuu neefku la xadlayay. For example, haddii aynu sawirada aynu ku qorno lixaadkii neefka inuu leeyahay oo kale, waxay noqon kartaa neefkii maadaama uu leeyahay afar lugood inuu neefkii leeyahay oo qudhaata saddex lugood oo qudhaata inuu leeyahay. Sidaa aawadeed, maadaama haddii uu yahay neef saddex lugood leh, inooma suurtagalayso inaan breeding ku samaysno. Waayo neefkani hidde ahaana inooma tarmayo, dee waayo waxaan rabnaa production badan inaan ku samaysano. Marka sidoo kale scrotial hernia baa jirta, sheeladii kaga dhacaysay xubinta taranka oo kale. Undefective and weak backline. Weak backline waxaa laga jeedaa in maad aragtay una neefki yeelan dhabarkiisoo kale inuuna noqon mid jilicsan ama mid maad aragtay u nugul waxyaabaha fudud ee ku dhaca. Body formation waa habka uu jidhku u samaysan yahay. Sidoo kale qodobkan xiga waa mothering ability. Sidee bay haddaba hooyadu ula dhaqmi kartaa ilmaheeda, ama sidee bay hooyadu hadhow toola marka ay dhasho kale ula dhaqmi kartaa ilmaha ay dhashay. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo markaa ilmaha dhalaan ay dilaan ama ay u diidaan inay naaska nuujiyaan. Mothering ability markaa weeyaan waa inuu neefku awood u leeyahay in maad aragtay ay hooyadu ilmaheeda haysanayso. Temperament and behavior. Example waxaa inoo ah aggressiveness and kicking. Aggressive waxa weeyaan neefku inuu maad aragtay leeyahay mid cadhaxun u yahay. Labada mid baad ku ogaan kartaa. Mid ka mid a waxay noqon kartaa in maad aragtay aad neefafkii oo kale inaad markaad u dhigayso caws oo kale aad ogaatid ka aggressiveka ah ama cadhada badan la mar walba wuxuu samaynayaa neefafkii kale uu la dagaalamayaa, ama dee cuntadii marka lasoo dhigo biyihii iyo baadkiiba wuxuu samaynayaa ka cadhada badan leh inuu dedilo. Marka aggressivekaas oo kale breeding inoo kuma samayn karno. Kicking waxay noqon kartaa in xoolihii maad aragtay ay sameeyaan inay dabadii ka laagaan ama ay maad aragtay dibdib u laagaan xoolihii kale. For example, haddii aan idhaahno waxaa jirta maxaa la idhaahdaayey marka xoolaha la dhaan geynayo ama la aroor geynayo, waxaa jirta dhudhub meel la idhaahdo ama wada yar oo la maro neefba neefu markaa daba maraa. Sidaasoo kale hadday xooluhu ay kicking leeyihiin, waxay suurtagelinayaan in midba midka ka dambeeyo uu waxyeeleeyo. Markaa taasina inuuma suurtagalayso. Should we have a growth rate? High growth rate. Waa inuu neefkani haddaba yeeshaa xaddi aad iyo aad u sarreeya oo koritaana. Maadaama koritaankiisu uu xaddigiisu aad u kacsan yahay, waxaa suurtagal ah in looga faa'iidaysto xaggii dhaqan ahaan oo ama la dhaqdo xoolihii si looga helo caano badan iyo hili badan. Sidoo kale in laga helo economic for the reason of economic, in dhaqaale ahaan neefkii looga faa'iidaysto. Should be high disease resistance. Neefkani waa inuu iska caabin karaa waxyaabaha xanuunada ah ee kaga iman kara dibadda. Iminka haddii ay xanuuno dilaacaan oo kale, waxaa suurtagal ah neefkii aanan xanuunka u adkaysanayni inuu isla markiiba dee xanuunkii kasoo ifbaxo ama uu dhintaba. Should be fertile. Waa inuu noqdaa mid inoo bacrismi kara ama inoo tarmi kara. Sheepkii oo ahaa idihii. Sheep are main selection for wood and button production. Sidoo kale waxaynu isticmaalnaa ama maad aragtay aynu ku xulanaynaa kuwan waxa ay yihiin waa dhogortoodii iyo sidoo kale hilibkoogii. Button production waxaa loo yaqaanaa hilibka idaha. The sheep should be from waa inay ka noqdaan diseaseska kuwa ka madax banaan. Sidoo kale have a mothering ability. Hooyadu waa inay maad aragtay dee awood ay u leedahay inay ilmaheeda yar ay ilaashato. Waanagii hore soo sheegnay, haddii aynan hooyadu awood u lahayn inay ilmaheega naaska jaqsiiso, dee ilmihiina halkaasuu ku nuskaroobayaa, hooyadiina dacaanay baa waxyeelaynaya. Have no heredity defect. Waa inayna yeelan xanuun heredity ah. Markaa waxaa la odhanayaa waa inaynan idihii ay kasoo tafirmeen ayna lahayn wax xanuun ah. Sidoo kale overshot and undershot jow. Waxaa la odhan karaa waa marka uu lower jawnku
oo ka dheeraado Aberjoonka sidan ku dhigan jirnay casharadeen hore waxa ay ahaayeen in Lower Jonku markuu ka dheeraado Aberjoonka waxa xanuun baa ku dhacay idaha oo antaragas baa leedahay xanuunkaasi markaa wuxuu koosgareenay in dibintii hoose finayay ka soo baxaan oo ay aad iyo aad u soo dheerato ka kalena looma baahna shurbiha fayangar waa inuu noqdaa hadaba marka aad xulashada ku sameeyneyso mid aad iyo aad u yar have a resistance to be parasite and disease waa inuu noqdaa mid xanuunada iyo cayayaankaba iska difaaci kara goatiski xulashadu waxaan weli ku jirnaa livestock selection and breeding goatiska kale armeen selecting for milk and meat waxaanu ka helnaa iyagana ama aynu u dooranaynaa inaan xulanaynaa waxay tahay inaan ka helno hilib iyo caano hadaba characteristics astaamahan soo socda waxay inoo suurta gelinayaan in habkii aynu ku xulanaynay riyaheena waa inay noqdaan half a high feed waa inay yeeshaan quud aad iyo aad u sareeya markaan leenahay quud aad iyo aad u sareeya badanaa riyuhu waxay sameeyaan markay abaari dhacdo kale waa kuwan geedaha iska laaca ee cuntooyinka iska gurta iyo geedaha iyo waxa iska laaca waa inay yeelataa good be size it good be size waa inay yeelataa ama ay yeelataa size aad iyo aad u fiican size ka aad iyo aad ka fiican wuxuu suurta gelinayaa in maad aragtay ridii ay ilmihii dhali karto oo kale should be half head waa inay noqotaa mid adag oo u adkeysan karta xanuunadii iyo sidoo kaleba haddii ay abaari dhacdo it should have a high growth rate sidoo kale waa inay noqotaa mid aad iyo aad u sameeyneysa koritaan dhaqaale ahaan looga faa'iideysto iyo koritaan ahaanba looga faa'iideysto be resistant to disease waa inay sidoo kale iska caabin kartaa xanuunada be heat tolerant sidoo kale waa inay heatka ay maad aragtay iyadna ay iska caabin kartaa ama ay heatka u adkeysan kartaa Camelis are main rider for meat and milk sidoo kale transport waxa la oran jiray markasta camelisku waa kuwii ahaa safiinatu saxara markaan socono transportiga haddaba waxaynu ogaan karnaa ama ay yeelan karaan astaamahan soo socda inagoo samaynayna habkii xulashada be suitable to the environment they are kept waa inay noqdaan deegaan ku habboon deegaankan aad marka ugu horeysaba camelisku aad ku ilaalinayso ama camelisku aad rabto inaad breeding ku sameyso waa inay noqdaan deegaan ku habboon be strong and not carry big luggage waa inay ahaadaan kuwo inoo qaadi kara luggage nacan baagaga ama boorsooyin aad iyo aad u waaweyn oo culus waa inay noqdaan kuwo inoo qaadi kara be head waa inay noqdaan sidoo kale kuwo aad iyo aad maad aragtay oo kuwa aad iyo aad u adag ayba kuwaasoo awoodaya walking long distance with a food waa in nacam in badan ay awoodi karaan iyagoo bilaa cunta oo bilaa biyo ah inay maad aragtay safraan sidoo kale waa inay si aad ah iskaga caabin karaan xanuunada haddaba waxaa jira methods baa jira method of breeding baa jira mid waxaad ku sameyneysaa mass selection porcini testing saddexdan waxaan isku daynaa inaan maad aragtay aad iyo aad aad u fahantaan marka methods of breeding waxa weeyaan habkii aynu u sameyneyna inaynu u tarmino xoolaheena ta koobaad waxaad sameyneysaa mass selection xoolahaagii baad tiro ahaan maad aragtay aad ku soo xulanaysaa tiro ahaan markaad xoolihii markaa aad ku soo xulato waxaad u eegaysaa performance-ga ama waxtarka kale ee ay leeyihiin xoolihii kale protein testing sidoo kale isagu wuxuu noqon karaa ama waxaad ku base garayn kartaa family markaad ku base garaynaysid markaa waxa weeyaan waxaad eegaysaa markaad selection aad soo sameyso ee dibi aad soo doorato ama aad soo xulato waxaad eegaysaa dibigani kuwii uu la dhashay ama kuwii uu dhalay maxaa ay leeyihiin oo astaan fiican ah ood ku soo dooratay markaa kuwan waxaan ku base garaynaynaa family based selection xulashadooda ama doorashadooda waxaanu ku base garaynaynaa family based selection
waxa jira contemporary comparison waa hab kale oo casri ah aynu barbar dhigayno dibigii baan soo qaadanayna waxaanu barbar dhigaynaa ee maxaa la yiraahdaa ama walaashi ama weeshi oo kale uu dhalay ayaaban barbar dhigaynaa isagoo markii horeba dibiga ku soo xulanay maxaa la yiraahdaa ee dabeecad wanaagsan haddana waxaanu eegi doonaa dibiga inagoo barbar dhigaynaa maxaa la yiraahdaa dowtriski bulki waxa la barbar dhigayaa dowtriski iyo sidoo kale sisteriski labadani haddii ay noqdaan dabeecadoodu mid guud ah dibiga waxaa lagu sameynayaa selection ama waa la xulanayaa dibigaas isagoo markii horeba la soo xushay and there are three methods used selection breeding stock and livestock protein testigaasi sidaan sheegayna waa involved measurement genetic value waxaa lagu marti garayn karaa genetic value ama hab hidde raac baa la sameynayaa of the animal based taasoo lagu based garaynayo productionkooga ama wax soo saarkoogii wax soo saarka markaa waxa weeyaan it is family based selection waxaa lagu based garaynayaa family-gii talabaadna waxa weeyaan waa mass selection individual ayaad u dooranaysaa selection-ka markaa sameynaysa ama xulashada aad sameynayso keli keli baad isku dul istaajinaysaa adigoo ku based garaynaya performance-igoogii ama la xidhiidhinaya nacam waxtarka ay leeyihiin another animaliski markaa kuwan muhiimadda waxa weeyaan inaad samayso animal ta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa inay noqdaan same sex same sex macnaheedu waxa weeyaan inay deello la isku breeding garayn karo sidoo kale camaliski laakiin waxaa ka reeban in cattle iyo maxaa la yidhahdaa sheep oo kale la isku breeding garay ama la isku talaal halkii age-kii oo kale waxaa markaa suurtagal ah in weylo oo kale in la isku xulo markaa kuwaasi waxa saameyn ay ku yeelan doonaan by the same environment waxaa fiican in same environment maad aragtay laga xulo same environment-gaasoo kale laba magaalo waad ka kala keeni kartaa balse muhiimaddu waxa weeyaan biyaha iyo baadka iyo climate-ka ay helayaan waa inay noqdaan kuwo same ah ama kuwo isku mid ah contemporary comparison waa saynu sheegaynay waa selection bull comparing performance of daughter waxaa haddaba bulkii ama dibigii la barbar dhigayaa kii selection-ka lagu sameeyey markii hore waxaa la barbar dhigayaa waxtarka ay leedahay dowter inantii maxaa la yidhaha dowter waxaa la odhan karaa gabadh uu isagu mar hore ama sac uu isagu mar hore dhalay bull selected if the dowter performance is best nacam waxaa lagu yidhaha haddii ay wanaagsanaato dabeecadaasi ama walaashii dabeecaddiisu haddii ay wanaagsanaato ama dowteriskan dabeecaddiisu hadday wanaagsanaato dowtris ama performance it is a best hadday wanaagsanaato waa loo doorayaa dibigaas waana la xulayaa life stock breeding haddaba breeding waa maxay macnaha breeding breeding waa process of meeting selected male and female waa processka aynu u xulanayno inaynu ku kulmino male iyo female lab iyo dhidigii to certain animal weliba animal de maad aragtay khaasa to produce inay soo saaraan offspring required characteristics maxaa la yidhahdaa awlaad looga baahan yahay astaamihii inay maad aragtay soo saaraan for example marka laysku talaalayo sac iyo dibi oo kale marka laysku talaalayo saca iyo dibiga waxaa loo baahan yahay inuu maad aragtay ay hooyadu ay caano badnayd sidoo kale dibigu uu ahaa mid resistance for the disease iska caabinayay diseasiska marka awlaadda dhalan doonta waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo caano badan xanuunadana iska difaaci kara haddaba waa maxay ujeedada ugu weyn ee loo sameynayo breeding system-ka waa to expand the heredity potential of the animals waxaad ballaadhinaysaa ama aad xajmi ballaadhan aad siinaysaa awooddaadii taran ee kuu taalay maxaa la yidhahdaa xoolaha beerta kuu jooga for example iminka xoolihii beerta kuu joogay haddii ay awooddoodu ay daciif noqoto dee waxaad rabtaa markaa inaad kordhiso awooddii maxaa la dhahaa taran ee kuu joogay xoolaha kuu joogay beertaada qodobkaa koowaad kaasuu noqonaya in la kordhiyo awoodda maxaa la dhahaa taranka kuu jooga xoolaha to overcome produced problems created environment breeding produced animal that are resistant disease tolerance waxaa lagu yidhi ma aha kuwa u keeni kara maxaa la yidhahdaa family-gii problems kuwa u keeni karaa environment-igii inayna noqon breeding process sida loo sheegay waa animal that resistance to disease breeding process-kan ama habka aynu sameynayno tarmintu wuxuu noqon karaa hab maad aragtay laska waa inay
xanuunada xayawaanku ama animalisku waa inay xanuunada iska caabin karaan. Sidoo kale ay u adkeysan karaan heat tolerance. Sidoo kale waa inay noqdaan kuwo u adkeysan kara other family. Imiko kale berbera waa dhul kululeed, hadii berbero kale la geeyo waa inay xoolahii u adkeysan karaan hadii meel qabow la geeyo oo kale. Haddaba qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa when the productivity is limited poor genetic makeup. Haddaba marka aad aragto in beertaadii wax soo saarkaygu ama uu hoos u dhaco genetic makeup halkii maad aragtay imiko kale, for example haddaad aragto lo'daadii inay sii dhammaanayaan oo kale ama wax soo saarkii lo'daadu inayna fiicnayn ama ayna caadi ahayn, breeding introduced, haddaba qoladan tarmintu waxa ay soo saaraan new chain making the animal better than the product. New chains maxaa la dhahdaa kii hore ka fiican ayaabay maad aragtay soo saari karaan. For example haddii maad aragtay aad samayso haddii aad cow local ah ama dhulkeena oo kale jooga oo kale, haddii aad soo qaado ood maad aragtay aad ku breeding garayso ama aad ku tarmiso bull maxaa la dhahdaa jambuus ah ama loodiinay waaweyneed ee caanaha badneyd ah, waxaad hadhow tolo productiga kuu soo baxaya. Halkan waxaa kaaga soo baxaya offspring. Offspring-ka markaa waxaa loo baahan yahay inay noqdaan mid maad aragtay hidiraac ah oo maad aragtay ama hidihii aabaha dhinac ka wata ama hidihii hooyada dhinac ka wata, maadaama adigu u baahan tahay beertaadii marka ay limited noqotay inaad kor u qaado. Waxaa samaynaysaa breeding ayaad samaynaysaa, haddaad doonto ninka beerta kugu xiga leh ayaad lo'diisa eegaysaa ama dibidiisaad eegaysaa, maadaama adigana beertaadii halkan ay tahay. Ninkaa beerta kugu xiga ayaa waxaad ka odhanaysaa waxaan u baahanahay dibi iyo tarmiya sacaygan aan haysto, maadaama beertaadii ay tahay mid limited ah ama hoos u sii dhacday xaggii maxaa la dhahdaayey production-ka ama wax soo saarka, mana rabtid inuu beertaadii ka baxo. Marka dibigii marka aad u tarmiso maxaa la dhahday kaawgii, offspring-ka hadhow kaaga soo bixi kara wuxuu yeelan karaa astaamihii dibigan aad maad aragtay soo xulatay. Markaa laga yaabaa in beertaadii ay mar dambe ay si fiican u taranto. For economic reason waxay noqon karaa inaad dhaqaale ahaan aad u korsato ama intaad adhigyo kale ama lo'dii ama geeliyo kale aad soo iibsato aad korsato kabacdina aad iibgeysato. Breeding animal with high growth rate waxay yeelan karaan mid aad iyo aad u sarreeya. Haddaba halkan waxaynu ku arki karnaa breeding times. Breeding times-ku waxa weeyaan waa dominant characteristics iyo recessive characteristics. Labadan waxaad ogtihiin midna waa mid maad aragtay midna waa kii la shiiqiyey midna waa kii wax shiiqiyey. Markaa dominant characteristics-ku wuxuu noqon karaa astaanta guud ee ka soo ifbaxday markii la sameeyey breeding-ka. Recessive-kuna wuxuu noqon karaa astaanta aynan ka soo maxaa la dhahaa markii breeding-ka la sameeyey kamay soo muuqanin wax maad aragtay astaan ah kamay soo muuqanin ama dibudhac ayaabaa ku imiday. Haddii aynu imiko kale aynu for example aynu ka bixino waxaan isku talaalnay cow times bull. Waxaa noo soo baxay offspring oo ahayd awlaadii, maadaama offspring ta inoo soo baxday markasta tan waxaan ka dhigaynaa jambuuskii baan ka dhigaynaa, tanna waxaan ka dhigaynaa local keeni. Markasta maxaa la dhahdaa lo'deena maad aragtay lo'oheennu waxay u egyihiin brown oo kale cawlaan, tanna markasta waxay noqotaa black and white. Markaa recessive-ka iyo dominant-ka labada noocba halkanaynu ku kala ogaan karnaa. Black and white marka aad leenahay for example ilmihii yaraa wuxuu noqday mid black and white ah, mid black and white ah ayuu ilmihii yaraa noqday. Markaa ilmihii yaraa maadaama black and white noqday wuxuu noqon karaa dominant oo wuxuu noqon karaa astaantii ka soo muuqatay ayaabu noqon karaa. Markaa kanna wuxuu noqonayaa waa recessive oo waanan astaantii aanan soo muuqan, waayo recessive wuxuu noqon kartaa tan weli waxa ku jirta absent baa ku jirta oo kamay soo muuqan, balse lama odhan karo astaantii saca localka ahaa meesha way ka wada maqan tahay, kama maqna laakiin way u qarsoon tahay. Ta keliya maad aragtay black and white-ka waxa watay bulkeenan jambuuska ah. Waxaynu maad aragtay ku sameynaynaa casharkeenii baan conclusion ku soo sameynaynaa, maadaama waxaan soo dhiganay chapter-kii livestock selection and breeding programs. Livestock breeding wuxuu ka waramayey
habkii aynu u xulan lahayn in maad aragto xoolaheenni aynu ku sameyno breeding system ana hab ama aynu xoolaheenni aynu tarmino. Sidoo kale waxaynu ku dhiganay qodobo inoo suurta gelinaya marka aynu sameyneyno breeding systemka. Sidoo kale waxa jira astaamo ka soo muuqan kara markaad breeding ka sameyso iyo astaamo qarsoomi kara markaad breeding ka sameyso. Sidoo kale waxa jira markaad breeding ka sameyso waad ku guuleysan kartaa 90% marka koobaad, laakiin marka dambe waxa laga yaabaa 90% inaad ku guuldareysato. Waxa jira marka ugu dambeysa ayaa jirta in maad aragtay maxaa la dhaadaayay waxa jirta inaad ku guuldareysan weydo breeding-kii markaad sameysay. Taasoo kale waxay noqon kartaa inuu qalad ka yimaado chromosomes-kaagi. Sidoo kale iminka katalkii wuxuu leeyahay katalisku wuxuu leeyahay 30 iyo 30, marka labadooda marka la isku geeyo waa 60. Haddii laakiin tani ay mid noqoto 39 ama 31 ay noqoto, waxa ku iman kara khalkhal, waxaana la oran karaa epitysis. Casharkan halkaasuu noogu egyahay. Mar kale insha Allah iyo is arag dambo xiiso leh. Aad baad u mahadsantiin intaad daawanaysaan dhageysanayseen ba. Come on, baby.